isma qal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal halkani waa jannalka dabagalka wararka waa 15ka bisha 2aad sanadka 2020 qodobada ugu doorkaran warka jannalka dabagalka wararka waxaa kamid ah boqortooyada Saudiiga oo Turkiga ku eedeysay inuu taageero kooxda Al-Shabaab wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo warka soo saaray wasiir janan iyo jidad ka xiran ee magaalada Muqdisho dawladda Mareykanka oo warqado ay ku qoran yihiin in lagu helay $5 milyan ku daadisay gobolka Bakool iyadoo baadi goobaysa mas'uul ka tirsan argagixisada Shabaab safiirka Mareykanka oo hal arrin ku ammaanay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe kadib kulankoodii Kismaayo 22 ruux oo ku geeriyootay degmada Jalalaqsi iyo dad kale oo isbitaalada loola cararay iyo Masar oo xaqiijisay in waddankeeda laga helay kiiskii ugu horreeyay ee coronavirus intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkoroon warka jannalka dabagalka wararka haddii aad ku cusub tahay jannalkan ku soo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24ka saac wararka halkan aan ku baahino qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada muuqaalka sheergare oo la wadaag saaxiibada kumaadsan idin aad ka mid tahay saaxiibada dhow ee jannalka dabagalka wararka haatana aan idinku wareejiyo wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararka si oo faahfaahsan aad baad u maasan tahay halkan waa jannalka dabagalka wararka daawadayaal haatana ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan Turkiga ayaa lagu eedeeyay in uu taageero kooxaha xaq jirka ah ee ka dagaalama Soomaaliya iyo Liibiya. Dowladda Boqortooyada Saudi Arabia ayaa eedeymo culus u jeedisay Turkiga, waxaana sheegtay in uu taageero u fidiyo Maleeshiyaadka kooxaha xaq jirka ah ee ka dagaalama dalalka Soomaaliya iyo Liibiya. Adil Al-Jubeer oo ah wasiirka arrimaha dibadda Saudiga oo qabtay shir jaraa'id oo uga waramay booqashadiisa caasimadda Romania ayaa tilmaamay in dowladdiisa ay ka soo horjeedo duulaanka Turkiga ee wadamada Suuriya iyo taageerida uu u fidinayo Maleeshiyaadka xaq jirka ah ee dalalka Soomaaliya iyo Liibiya. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay dowladda Turkiga ee ka soo horjeedo xasiloonida dalalka Soomaaliya iyo Liibiya iyo Suuriya sidoo uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Al-Jubeer ayaa carabka ku goday in uu Turkiga taageeridiisa Soomaaliya haatan u leexiyey in uu caawiyo argagixisada. Waxaan ka soo horjeednaa gelitaanka Turkiga ee Suuriya. Waxaana ka soo horjeednaa taageerida ee Turkigu siiyaan Maleeshiyaadka Soomaaliya, Siiriya iyo Liibiya, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Boqortooyada Saudi Arabia. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in Turkigu uu doonayo in xasilooni daro ka abuuro caalamka isagoo taageeraya kooxaha ka soo horjeeda dowladaha caalamka. Dalalka Sacuudiga iyo Turkiga ayaa siyaasad ahaan si aada isku haya, balse weli ma jirto wax jawaaba oo ka soo baxay xukuumadda Ankara kana bixisay eedeynta loo soo jeediyay ka timid dhanka dalka Sacuudiga. Geesta kalena wasiir Ducaale ayaa ka waramay baxshashadii janan iyo jidad ka xiran ee magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo wareysi siinayay telefishinka Universal ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin baxshashadii wasiir janan iyo wadooyinka weli xiran ee magaalada Muqdisho. Ducaale ayaa wareysigan ku sheegay in dowladda dhexe ee Baaris ku hayso sidii uu baxsaday wasiirka amniga Jubbaland oo 28-kii bishii hore ka baxsaday halkii uu ku xirnaa. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in ay eegi doonaan waxyaabihii fudeeyay inuu janan gaaro magaalada Kismaayo kana fogaado gacanta dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray suurtagalnimada in xubno ku jira dowladda ay gacan ka siiyeen eedeysanaha, wuxuuna mar kale Kenya ka dalbaday in ay soo gacan geliso. Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa soo qaaday arrimo ku aadan xirnaanshaha wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Wasiir Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa xusay in xukuumadda Soomaaliya ay waddo qorshe dib ugu furayso jidadka oo tilmaamay inay culays kala duwan lagu qabo. Waxaa kaloo intaasi ku daray in isbeddel dhanka amniga ah ay soo kordhiyeen xirnaanshaha jidadka isla markaasna ay yareeyeen qaraxyada sida uu hadalku u dhigay. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in dhowaan la qaadayo dhagaxaanta lagu jaray wadooyinka isla markaasna la geynayo kontaroolo laga soo galo magaalada Muqdisho. Jihaad Mustafa oo dhashay Maraykankana waxaa laga baadi goobayaa gudaha dalka Soomaaliya. Wararka ka imaanaya gobolka Bay ayaa sheegaya
in waraaqada lagu daadiyay bartamaha magaalada Diinsoor ee gobolka Bay kuwaas oo lagu raadinayo qof u dhashay Mareykanka kana tirsan Al-Shabaab. Waraaqadan lagu daadiyay magaalada Diinsoor ayaa waxa ku qorna magaca Jihaad Azrwaan Mustafa, waxaana madaxiisa saaran lacag gaaraysa $5 million oo loo ballan qaaday ciddii xogtiisa keenta, sida ku qoran waraaqadaha lagu daadiyay degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in saaki markii ay hurdada ka soo tooseen ee gudaha magaalada ku arkeen waraaqadahan ee u maleynayaan saqdi dhexe in ay daadiyeen diyaarado nooca kumaatiga u kaca ah ee Mareykanku leeyihiin. Jihaad Azrwaan Mustafa waxa uu dhashay dalka Mareykanka, waxa uuna ka tirsan yahay Al-Shabaab, waxaana dowladda Mareykanka ee bishii December ee la soo dhaafay shaacisay in madaxa Jihaad Azrwaan Mustafa ay ku doonayso $5 million Mareykanka. Waxaa lagu soo eedeeyey in uu yahay sargaal muhiim ah oo Al-Shabaab ka tirsan, waxa uuna yahay qofka Mareykanka ee ugu darajada sareeya gudaha Al-Shabaab. Da'diisana waa 37 sano jir, kaas oo ay raadinayaan hay-adaha sirdoonka Mareykanka ee FBI-da iyo CIA-da. Maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Bay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kan dowladda Soomaaliya midkoodna wali kama hadlin waraaqadahan lagu daadiyay gudaha degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Waxa ayna dadka deegaanka sheegeen in ay aad uga argagaxeen waraaqadahani diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka kana duula saldhigyarada Mareykanka ee Balidoogle iyo sidoo kale Madhabay ayaa xilliyada habeenkii ah guuxooda laga maqlaa deegaanada iyo degmooyin ka tirsan Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyagoo marmarka qaarkood geesta duqeymo ka dhana Al-Shabaab. Halka dowladda wadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Danjira iyo Mamuutana waxa uu hal mid ku ammaanay Axmed Madoobe kadib kulankoodii. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM ayaa qoraal uu soo saaray uga hadlay socdaal ee dhowaan magaalooyinka Kismaayo iyo Boosaaso ku tageen taliye General Stephen Dozen iyo safiirka Mareykanka ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Donald Yamuuto. Qoraalka AFRICOM ayaa lagu sheegay in Dozen iyo Yamuuto ay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Axmed Madoobe iyo Siciidani kala hadleen dadaalada gobolka iyo muhiimadda ay leedahay si wadista beegsasada kooxda Al-Shabaab. Waxaan ku ammaanay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe dadaalka wadajirka ee ciidamada ammaanka Jubbaland, Danab iyo xoogga dalka ee Al-Shabaab ku weerareen dooxada webiga Juba, ayuu yiri Yamuuto. Howlgalladaas waxay tusaale u yihiin wada shaqaynta wax ku oolka ah ee dowladda dhexe iyo ciidamada dowlad goboleedyada ee dowladda Mareykanka ka raadinayso in ay ku taageerto Soomaaliya. Yamuuto ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay si wax ku ool ah uga shaqeeyaan sidii ay ula dagaalilaa. Yamuuto ayaan ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay si wax ku ool ah uga shaqeeyaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen cadowga guud ee Al-Shabaab. AFRICOM ayaa sheegtay in safarka Tozen uu muhiim u yahay xoojinta xiriirka militariga ee qotada dheer ee Mareykanka uu la leeyahay saaxiibadiisa Bariga Afrika. Dhinaca kalena 22 qof ayaa ku dhimatay degmada Jala Laqsi ee gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in cudurka shuban biyoodka uu fara ba'an ku hayo dadka ku dhaqan degmada Janalaqsi iyo deegaanada ku xeeran degmadaasi. Gudoomiyaha degmadaas Maxamed Nuur Aga Joof oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in maalmihii ugu dambeeyay dad gaaraya ilaa 22 qof ee shuban biyood ugu geeriyoodeen gudaha magaalada Janalaqsi iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan cudurkan ee la ildaran yihiin in ka badan 70 qof oo u badan caruur, kuwaasi oo la dhigay goobaha caafimaadka ee gobolka. Shuban biyood ayaa dhibaato nagu haya, geerida waxay saacaddan maraysaa 22 qof. Sidoo kale waxaa isbitaalada ku jira 10 kale, ayuu yiri gudoomiyuhu. Xaga Jowf oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xaaladda degmada ay adag tahay, isla markaasna ay jirto macluul iyo nafaqo darro laga dhaxlay fatahaadii ugu dambeysay oo webiga uu sameeyey. Waxaa kaloo intaasi ku daray in dadka deegaankaas ay u baahan yihiin gurmad caafimaad, isla markaasna dadka oo cudurku soo ritay isbitaalada la dhigay aysanna ku filneyn daaweyntooda. Ugu dambeyntiina waxa ugu baaqay hay-adaha samafalka, madaxda dowlad goboleed Hiirshabeelle iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya inay gurmad degdeg ah loo fidiyo dadkaas oo u baahan daryeel caafimaad. Ugu dambeyntiina Masar ayaa xaqiijisay in waddankeeda laga helay kiiskii ugu horeeyay ee coronavirus. Dowladda Masar ayaa xaqiijisay in kiiskii ugu horeeyay cudurka coronavirus ee dilaaga ah laga helay dalkeeda. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Masar Khaalid Mugahar ayaa war saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in qofka laga helay cudurkan uu yahay nin ajnabi ah oo aan muujin wax astaamo oo halis ah. Bayaanka wasaaraddan ayaa lagu sheegay in qofkaas la dhigay isbitaal balse aysan cayimin qofka dhalashadiisa ama halka uu ka soo galay dalka Masar.
dhinaca kale dowladda shiinaha ayaa amartay in qof kasta ee ku soo laabanayo caasimadda dalkaas iskarantiilo muddo 14 maalmood ah ama uu wajihi doono ciqaab. arrintaas ayaa ah tallaabadii ugu dambeysay ee lagu xakameynayo caabuqa cusub ee dilaaga akron ee coronavirus sida ay ku warantay warbaahinta dowladda. In ka badan 1500 oo qof ayaa u dhimatay caabuqaas laga soo bilaabo tan iyo markii uu ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Warkan ka soo baxay Masar ayaana noqonaya kiiskii ugu horeeyay ee laga helo Afrika marka laga soo tago dad looga shakisan yahay cudurkan oo lagu qabtay wadamo ay ka mid yihiin Itoobiya iyo Kenya oo dhaca bariga Afrika. guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Janaalka Dabagalka Wararka. fadlan aad iyo anagu cusubtaan nagu soo biiro subscribe sar Janaalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24 saacan halkan ku baahino. aragtidaada halka oo soo noogu reeb muuqaalka sheergare, waana kumaasan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.